diyaaraddii ugu horreysay oo gargaar sida ayaa maanta gaartay magaalada Bardal ee gobolka Bay. Wariyaheena Axmed Saadiq Yare oo Beedhabo jooga ayaa warkan inoo soo diray. Degmada Bardale ee gobolka Bay waxaa maanta gaaray diyaaradihii ugu horreeyay ee wada gargaar, kuwaas oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaada ka dhalatay daadad ku soo rogmaday degmada Bardale. Gargaarkan maanta la gaarsiiyey degmada Bardale ayaa waxa ay isugu jireen daawooyin, bacaha roobka laga galo, mare kaneecooyin iyo raashin. Diyaaradahan oo ka baxay magaalada Baydhabo ayaa ka degay garoonka diyaaradaha degmada Bardale. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ka warbixiyey gargaarka maanta la gaarsiiyey degmadaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha guddigii uu magacaabay iyagoo fulinaya markii madaxweynaha, waxay maalintii shalay ilaa maantaba gargaar daawooyin iyo bustooyin iyo sidoo kale baaha roobka laga gara ay gaarsiiyeen degmada Bardale, iyadoo diyaaradihii ugu horreeyeena saaka ay aga dhigteen degmada Bardale, iyagoo sida daawo iyo agabkii kaloo loo baahnaa iyo marakanacooyin fara badan intaba. Sidoo kale, dabcan dee fatahaadu markay dhacdo, dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha iska dhacayso, dowladdu waxay qorshaysay in dadkaas la gaarsiiyo raashin gargaar ah, iyadoo guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku noolna ay diyaar u yihiin sidii ay walaalahood u caawin lahaayeen. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed inay ka qayb qaataan u gurmashada walaalahood ay dhibaateeyeen daadadka ee ku nool magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadiq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Gargaarkii degdega ahaa ee la gaarsiiyey dadka uu saameeyey fatahada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in la musuqmaasuqay. Wariyaheena Cismaan Aadan Cariis ayaa warkan inoo haya. Iyadoo ay bilaabatay qaybinta deeqda raashinka ee la gaarsiinayay qoysaska barakacay fatahada biyaha webiga Shabeelle ee ku dhufatay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa deeqdani la qaybinayay maanta. Waxaa ka cabanaya qaar ka mid ah qoys iyagaa sheegay inay yihiin kuwii mudnaa ee aan la siinin deeqdani, taasoo ay sheegay in xilli habeen ah la qaybiyey boonooyinka maanta lagu qaadanayo deeqda raashinka. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ee la hadlay warbaahinta kulmiya xafiiskeeda magaalada Beledweyne. Lakiin oo biyo kasoo barakacaana oo waxba haysan oo roob bixinta lagu hayo, boonooyin aan la bixiya, waxna lama siiyo wax macuuma, maalin walba agaarahayna casaayna la mara, ilmihii waa naga qarqare, qarnaca waa na dhammaysa, baahi waa na haysa, wax aan haysana iyo wax kaleenta ma leh. Ayadda waxaan ku codsanaynaa, waa dhibaataysannahay, waa tabaalacsannahay in dhibaatadaanayta ilaaha qaada kare ay naga qaadanaan, ku codsanaynaa ayadda sharafale dad masaakiinaanahay, maalin walba waxna lama siiyo, hadda beri raashinaa la qaadanaa, daraad waa la qaad, annagana buushashkayba waxba noo fuulno, dhaxanta bugta in haysa horay galaa naga maro haysa, haya waxa noola gala wax noola qabto. Saddex habeen boonaa la bixiyey, maanta waa la bixiyey, waxba nooma siin, waa loo garmaraa habeen wal habeenkii dhuusaha lagu bixiya. Marka meeshaan dhibaataa lagu haysato, wehel baan nahay, biyo haddii noo noqaan, insha allah waa iska laabanaynaa bannaan diin raalli ka hadlo. Walaalayaal, gacan aamin ah inay wax ku dhintaan oo ka deeqtoon oo waxa la siinayo aanay ka deeqteen. Wallaahi baan ku dhaartee ninkii hal deeqa qaybiya guriyuu dhisanaya, baabuur oo gadaan ninkii shalay maskiinka ahay asoo baabuurii ku socdaa cabti soo dhaan gurisa gruufa ku socdaa arkaysaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa dadka masaakiinta ah oo meeshaas ku barakacay, hooyooyinka sokorta qabo, dadka xanuunsan, dadki waa magaalo wax walbaa ku jiro, xoolahoodaa baahan, dadkoodaa baahan, biyadooda baahan, guryada kasoo barakacay, dadka dhanna waa isla mid, ama tujaar ha ahaado ama faqiir ha ahaado, dadkina waa isla mid. Deegaanka Ceel Jaalle ayaa xilligani waxaa ku sugan qoys saameyn ballaaran ay ku yeelatay fatahaada biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo guryahooda ay kasoo barakiciyeen daadadka roobka iyo fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dhalinyarada muruqmaalka ayaa iyaga shaqalaan xog leh ay ku haysataa deegaanka Ceel Jaalle, kuwaasoo ka cabanaya cadaalad darro lagu sameynayo qaybinta deeqdani. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Beledweyne. Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, caasimada oo ah Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa inoo haya faahfaahinta warkan. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya kulamo iska soo horjeeda, kaasi oo lagu kala taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Sidoo kale waxaa isla magaalada ka socda shirar kala duwan oo looga arrinsanayo ammaanka iyo sidii shacabka door uga qaadan lahaayeen nabadda. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa koox waliba hawsheeda sii wadata, iyadoona dhinac walba ku dadaalayo inuu dhinaca kale ugu hardamo shirarka iyo
iyo sidoo kale kulamada dadweynaha ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb galmudug ayaa xilligan u muuqata mid galaysa khilaaf hor leh u dhaxaya dawladda federaalka iyo sidoo kale hoggaanka Luusuna wal jamaaca jahawareer siyaasadeed ayaa xilligan ka taagan magaalada Dhuusamareeb kaasi oo salka ku hayo magacaabista gudiyada doorashada maamulka galmudug maxamed abdulli tooxo idaacadda kulmiye Dhuusamareeb maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay weerar lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Abdul Majid Abbas Aadan ayaa faahfaahiyay warkan. Dagaalkan ayaa u dhaxeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland Mareykanka oo isku dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanada kala ah Akoban, Bangeni oo dhamaantood hoostaga degmada Ajama ee gobolka Jubbada Hoose. waxaana dagaalkan sida saraakiisha ciidamada Jubbaland ay xaqiijiyeen lagu dilay tiro xubno oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 4 xubnood dagaalkan oo bilowday saacadihii la soo dhaafay ayaa sababay in gabi ahaanba ay isaga barakacaan dadkii halka ku noolaa afayeenka wasaaradda amniga Jubbaland mudane Cabdi Nuur Ibrahim Hussein oo goor dhow shir jiraayid ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahiyay qasaaraha ururka Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku gaarsiiyeen ciidamada shirkayga jiraayid wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay howlgalo ka dhan ah ama lagu baabi'inay kooxaha sharwadayaasha waxay ka fuleen tuulooyinka oo sii maada degmada Jamaama sida tuulada Kaban ciidamada iyagu halka waxay kula kulmeen kooxaha sharwadayaasha ah shacabka Soomaaliyeed dhibaateentiisa iyo mar walba maleeyo alxamdulillah dagaal ayaa halkan ugu qabsaday ciidamadan waxay kasoo hoyeen guul waxay ku direen kooxaha dhagaraqabayaasha kuwa ka mid ah 5 ilaa 5 ayaa halka ku dhimatay saan warbixinada ku helay ilaa 4 dhaawacan oo halka way kala carreen alxamdulillah ciidamada ayaa si nabad ah ayuu howlgaladoodii ugu soo dhamaaday guul ayay soo hoyeen sidoo kale ciidamada waxay wadooyinka ka bixiyeen miinooyin oo 3 ka mid ahna way qarxiyeen 3na way soo saareen alxamdulillah kuwa la qarxiyeen wax khasaare ah iyo dhibaato kasoo gaartay ma jirto waxaan markaa u hambalyeynaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftooda u horeeya ummada Soomaaliyeed guud ahaan ee gaar ahaan reer Jubbaland maadaama dhiigooda ku horeeyeen qof dhiigiisa ku horeeyeen wax ka qiimo badan ma jirto sida awadad waxaan leeyahay waad mahadsantiin waan idin garab taaganahay hal iyo habeen shacabka Soomaaliyeed ciidamadan oo dagaalka ku qaaday deegaanada Akoban iyo Bangeni ayaa waxa ay fariisimahooda u ahaa deegaanka Baar Sanguuni oo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanad ka hor gacanta ku dhigay deegaankaasi ayaa sababtay in ay fariisimo kale oo hor leh ay ka dhigtaan deegaanka Koban oo sidaasi aan uga fogeyn deegaanka Baar Sanguuni ujeedka ciidamadan ay fariisanka ugu sameysteen deegaanka Koban ayaa ah in ay gacanta ku dhigaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhawaan oo Baar Sanguuni booqasho ku tagay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan isagoo halkaasi kula hadlay boqolaal ciidan oo isugu jiray ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobaan howlgal ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland Cabdul Majid Abbas Aadan Fantastic idaacadda kulmiye magaalada Kismaayo sida warkaan oo ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya Cabdi Maxamuud Umar ayaa maanta mar kale maxkamad la soo taagay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamuud Umar oo maxkamad la keenay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa suurtay ku sameeyay kiiskii xeerarinta ku soo eedeeyay wuxuuna sheegay inuu sanado ku lug lahayn dhamaan arrimaha lagu soo eedeeyay maxkamadda markii ay baadhay suurtaga madaxweynihii hore ee deegaanka ay ka gudubtay isla markaana diiday ciidamada madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu san ku lug lahayn kaniisadihii la gubay iyo waliba qoomiyadihii kale ee deegaanka xilliga ka barakacay waxaa qaloo gal dacwadeedka ku xusnaa inuu dastuurka jabiyay isla markaana uu yahay dambiile balse wuxuu isku difaacay inuusan waxba ku lug lahayn isla markaana uu dastuurka iyo sharciga ku dhaqmi jiray sidoo kale wuxuu sharta ku sameeyey eedeemo la xiriira inuu hubeeyey 400 oo dhalinyaro ah sidoo kale CMC ayaa xusay in dhibaatooyinkii qoomiyadaha dariska la ahaayeen xilligii hore ee xukuumaddiisu soo afjartay sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladda Soomaalida eedeesana ayaa xusay in laga soo bilaabo 2018 taariikhda Itoobiya xaaladda dalka oo murugaysan ay sababtay in barakac iyo dhibaatooyinka kale isla markaana kaliya dusha loo saari karin
قرين كامل هني هو رأي شيء إن قل دعوتك وكل شيء هي أفترض توقف بس إلا هذا اللي توقف كلي قاعد الرؤوس عليه قرين كيا حسين إذا شنو مدين هي إنه هلا حنان عدالات وفن قوة كلا أحدا sidoo kale maxkamad ayaa todoba shakhsi oo galdacweyd ku eedeysay isla markaana hadda ka hor wargeyska lagu baafiyay go'aamisay ayadoo maqan la eego maxkamad ayaa sidoo kale amar kama dambeysan ku bixisay in la soo helo ciwaanka 10 qof oo kale isla markaana galdacweyd ku eedeysna booliska ayaa sidoo kale u mudeeyay inuu xubnaha maqan gacanta ku soo dhigo 22 ka hidaar sanadkan taariikhda xiliga Itoobiya madaxweyne Abdullahi Gamadiid warbaahinta kulmiye jijiga gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yusuf Hussein Jimcaale ayaa ku baaqay in aan loo kala xirin ogurmashada dadka reer Baladweyne Farxaan Maxamed Hussein ayaa inoo haya faafayn toorkan xilli xaaladda magaalada Baladweyne laga deeranayo isla markaana shacabka ku dhaqan duuleedka magaaladaasi ay wajahayaan xaalad bilaadnimo ayaa waxay soo taraya baaqida loo jeedinayo bulshada ku nool dalka iyo dibadiisa Sheikh Yusuf Hussein Jimcaale oo ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqiyay Muqdisho oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqay in ay garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed oo ku dhiban duuleedka magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan oo ay guryahooda ka barakiciyeen biyaha wabiga Shabeelle sidoo kale Sheikh Yusuf Hussein Jimcaale waxa uu sheegay in shacabka ay guryahooda ka barakiciyeen biyaha wabiga Shabeelle loo baahan yahay in loo sameeyo dib u dejin oo markasta aan la sugin dhibaatooyinka ka dhalata biyaha wabiga Shabeelle oo ay maamulka ku dadaalaan sidii loogu hortagi lahaa waxaan aad iyo aad u aaminsanahay hadii aan isku dardarno midalan hadii kuwa maalin kasta biyaha mar dhalay markay fadaadu dhacdaba saan la soconno saameeynay ku yeelataa ummad marka waxa fiican dadkaasi in xataa meel kale deegaan kale loo raro ee la dajiyo ee laga raro waxa kale laga marmana dibko inta uusan dhicin ka hor in wabiga la baaro laga hortago la fiiriyo waxaasna de system iyo maamul ayaa sameey karo marka waxaan leeyahay maamul dadka mas'uulka ka ah haw noqdaana dib haw noqdaano cid ay mas'uulka ka yina fiiriyaano marka in mas'uulad uu la iska sheegto macna ma laha marka sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa baaq ah in dadkaasi gudmad loo fidiyo walaalka dibada joogo oo qurbaha ku nool ee nabada heesto caafimaadka aad haysato nabada aad haysato nolosha aad haysato hoyga aad ku nooshahay maanta qof adiga kula mid ah ayaa intaba banaanka ka joogo marka hadii aad ku kaalmayso $20 hadii aad $100 ku kaalmayso haddii aad qonto ku kaalmayso haddii aad toban ku kaalmayso intaba waa badbaadi kartaa cunuga yarka ee miskiinka ah ee caana laanta iyo daawo laanta u dhimanayo iyo hooy laanta u dhimanayo kan gudaha joogo oo dalka gudiisa joogo haddii aad adigana $1 Allah ka dhige haddii aad marka ku tabaruc oo ku kaalmay walaalka dhibaateysan ee biyaha gurigiisa ka soo saareen ee banaanka maanta joogo hadaanahay dad walaala ah oo Soomaali hadaanahay guud ahaan waxaan rabnaa inaan isgargaarno annaga aan gacmo isqabsano waan tijaabinay waan ognahay waan isku filannahay in ka badan 60,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo guryahooda ay ka barakiciyeen biyaha wabiga Shabeelle in ku dhow 300 oo arday ayaa maanta ka qalin badashay dugsiga sare ee Al-Imra wariyay Cali Cilmi Salaad ayaa warkay nooga diyaariyay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka baratay iskuulka Al-Imra ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho xafladda ay ku qalinjibinayeen ardayda iskuulka Al-Imra ayaa waxa ka soo qayb galay waalidiin macallimiinta iskuulka Al-Imra iyo marti sharaf kale maamulaha iskuulka Al-Imra Ibrahim Yaro Cali Shorti oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyay ardayda maanta ka qalinjibisay iskuulka Al-Imra iyo tirada ay gaarayaan waxaan u maleynayaa ardayda maanta ka qabdinaysa tir ahaan marka la ku daro qaybaha kala duwan qaybta control balcad maadaale ee kaxda waxay tiraan guud ahaan gaarayaan 280 arday